waxaa xaflad qalinjabin ah loo qabtay ardayda madrasada Abu Bakar Sadiq ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Dufcadani oo ah midii 8-aad ayaa ka qalinjabisay madrasada Abu Bakar Sadiq waxay xifdiyeen Qur'aanka Kariimka. Madrasada Abu Bakar Sadiq ayaa la aasaasay 2009kii. Maanta wajiyadooda waxaa laga dhahanayay farxad kadib markii ay dhameysteen barashada culuumta diinta Islaamka. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiintii ardayda qaar ka mid ah jaaliyadda iyo macallimiintii madrasada. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay sihayaha safaaradda mudane Xuseen Cabdisalaan oo wehelinayay u qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta Sayid Shariif Xamse. waxaan leeyahay hani'an lakum, hani'an lakum ma arkaysaa. waxaan marka hore leeyahay xufaadda oo maanta xafladooda ka soo qayb galnay, hani'an lakum ma arkaysaa. waxaad xifdiseen kalaamullah, ilaahay kalaamkiisi ma arkaysaa. waxaad tihiin dadka adduunka ugu khayrka badan, maxaa yeelay nabiga yiri sallallahu calayhi wasallam, khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu. waxaa idinku khayr badan ma arkaysaa wax adduunka ilaahay abuuriyo dhanba. qofka qur'aanka bartay iyo macalimka ma arkaysaa qur'aanka dadka sii baraya. macalimiintana waxaan leeyahay idinkaa ugu khayrka badan. kan boqorka, madaxa, nin walba mansab walbaba haysta, waxaa ka khayr badan qofka qur'aanka bartay ma arkaysaa oo haddana dadka sii baraayo. waxaan idin leeyahay hani'an lakum, ilaahay ha idinka dhigo kuwa qur'aanka ilaashada oo qur'aanka ma arkaysaa mar walbaba tilaawadeedii ku mashquula iyo akhrinteedii kuwa fahma ma arkaysaa tafsiirkooda bartana allah naga dhigo. waa ilmo dhallinyar ah oo waddankan xaaladda aan ku sugannahay ku nool oo haddana ilaahay qur'aanka xifdiyey. waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hani'an lakum ka wasaarad ahaan, ka xafiis ahaan arrimaha diinta iyo waqaafta, mar walbaba ma arkaysaa dhinaciinan taagannahay ma arkaysaa. waa farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan 20 qofood oo qur'aanka xifdiyey oo madrasada Abu Bakar Sadiq ka soo baxay inaan maanta hortooda soo istaagno. And joining us today, all the parents, alhamdulillah, you are welcome. All the students, you are welcome. And everyone, we hope you will enjoy today. You will stay for the meals and you will enjoy this, the last day of the madrasa of Abu Bakr as-Siddiq. Today will be our last day, insha'Allah, and we will open up on the 8th of January 2024, insha'Allah. We hope you will enjoy the holidays, not forgetting to make your salah, not forgetting to revise over your work, and not forgetting to be good to your parents, insha'Allah. With these few words, you are all welcome. We hope you enjoy the day and we hope to see you all insha'Allah, and not forgetting our main donors and our sponsors and the people who look after the madrasa, Sanzef on the one hand, whose help we are always using. Ala ashraf al-anbiya wal mursaleen nabiyyana Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. اولا مرتكي سنو بغنا غهان بكا كانت ترغم تنسين جاچو جين وروتا مدرسة ابو بكر الصديق نون دي سني علمان تينا علمان اكنتي بلل نوافور عبتني دي ربي كي سابركو نوبر سي سنين معلم حمزة معلم مسلافي معلموتا كاوان ورا مكان بين وجين جزاكم الله خيرا اسنين جلا دوسته جورا غريسي ميجرا بيلخيس يا مساريف تي سار دغه جيب لو سوريديا قدي سي قريع دي سي جيب كو سيتا قريع و قاد لام با لو سو برتي قريع لام با لو سو برتي اقرا و لام با لو سو برتي وحادي رجينا الى الله سبحانه وتعالى الى الله فرقونا معلمتنا الى الله سبحانه وتعالى اجر يا حسن الله كسيو وحدي سو برتي والديتنا وحال لها عرضينا يرير سو كريسا ee wax ay ka soo nabsoomaali ku hadlayo aad u badantii luqada kale insha Allah ta'ala walaalayaal wax weyn ilaahay diintiisa lagu toosnaado assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. sidaan quruxda badan diinta islaanka ugu soo tarbiyeeyseen ayaan idin kugu mahadcelinaynaa ilaahay moogi aadami ajr iyo xasanaad ha ka sugina ilaahay baa idinka jaseyn doona. waxaan kaloon idin leeyahay
سدان عملنا وسكيجة هذا المغلا والصعدة معلمين تين وركاد دجاجستا والدين كاد وركين دجاجستا أنا جن وايدين دعينينا سدان يسق قروح بدن أيان يدين رجينينا ميل على مشهد جوكتين بو معلمين تشرفت له أو دمر كأولي بو والله مسؤوليد وين هايان مسؤوليد رير كاد هايان مسؤوليد أو مدرسة هايان سدان قروح بدن أولادين وصوصارين وان يدين محد علينا رك يضمر بو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا دبلوماسيين كلا أرضي ذي كقلن جبس مدرسة أيال لقدون سيش هذوينك كواسو كصوبة حفيز كارمها الدين تي وقافتا وقيب سماها أرمها الدين تي وقافتا سيد حمزة وحب اللان قاضي مدرسة والب أرضي ذي قرآن كوحف ديسو إن لسين دون شهذوينك صوبة حفيز وهو هوست كحريقي إنو قربتا قنان دونو مدرسوينك إيو ملها الدين تي لقبرتو عبد الرشيد حسين كراش راضيها يو تيفيق الشبيل كونفور أفريكا جوهانسبرغ.